dhammaan walaalaha ilaahay dadkiisa aan u jeclahay waad salaaman tihiin meel walba aad joogtaan. qaar ayaa waxay iga codsadeen in aan duubo video ku saabsan saacadooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ajiibo. horta rabbigeena caza wajal uu naxariis badan yahay, qof walba gacanta u taaganaya ducada uu ka ajiibayaa. xilliyo waxaa jirta nabi sal slam uu inoo sheegay ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu sii ajiibo. midka ugu horeeya waxay tahay sujuuda, qofka markuu sujuudsan yahay, sababtoo ah qofka markaas ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhow yahay. midka labaadna waxay tahay habeenkii, khaasatan salaatu lleyl, habeenkii dhexbartankiisa markaas ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degaya wuxuu leeyahay yaa waxay weydiisanaya aan siiya, yaa dambi dhaaf weydiisanaya aa u dambi dhaafa. dadka dhan way jiifaan, adiga ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u istaagtay, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa ajiibayaa. mid saddexaadna waxay tahay waa safarka, markaad safraysid waxay ka mid tahay xilliyada ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ajiibo. ducayso, dadka badana ma oga arrintaas. iyo sidoo kale ducada waalidka ay ku ducaynayso, waalidkaaga u ixsaan sameey, u baari sameey, kadibna duco ka dalba, ducadaas waa mustajaaba. iyo sidoo kale roobka marka ay da'ayso, xilligaas hataa waxay ka mid tahay xilliyada ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ajiibo aan ka faa'iidaysano. hadda roob ma lahan, laakiin roobka marka iyo sidoo kale maalinta jumcada ah, maalinta jumcada waxaa ku jiro xilli ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ajiibo, qof gacanta u taaganaya ka ajiibo. xilligaas culimadu waxay tilmaamaan waa salaada casar kadib. iyo sidoo kale marka lagu dulmiyo, qofka la dulmiyo ducadiisa waa mustajaaba. haddaba aas ka jirno qof inaad dulmi u geysano, sababtoo ishii. iyo sidoo kale ducada aad u ducaynayso qofka kale, ducadaas waa mustajaaba. haddaba gacanta ilaah u tag, waxaa dhahda cabdiraxmaan abaxinima xaliima khadiija, ilaah dembigooda dhaaf. iyo sidoo kale aadaanka iyo qaamada inta u dhexeeya, inkastoo haddaan yurub aan degana aadaanba la maqlin, laakiin waxay ka mid tahay xilliyada ilaah ducada u ajiibo.